madaxweynihii hore ee soomaaliya xaad sheekh maxamuud oo muqdisho soo gaaray ayaa waxaa garoonka diyaaradaha kusoo dhaweeyey wasiiro xil libaano ka socda labada gole ee baarlamaanka iyo marti sharaf kale oo ka qayb galay soo dhaweynta loo sameynayay madaxweynihii hore ee dalka soomaaliya. munaasabad ay ka qayb galeen wasiiro, ganacsato, ugaasyo, madaxda dhaqanka iyo waxgarad kale ayaa si isku mid u sheegay inay ku faraxsan yihiin soo laabashada madaxweyne xasan sheekh maxamuud. ayaan waxaan ku darsanayaa madaxweynaha aniga sida aan mar kale siyaasadda kusoo galay iyo sida uu hadda waqtigan naga maqan yahay, anoo arday ah ayaan ku hamiyey inaan maaragtay waddankan xaaladiisa wax ka bedelo, dadka wax ka bedelaya ka noqdo. laakiin markii aan fasalka soo galay ayuu madaxweynaha maaragtay wuxuu ku maqan yahay weli soo maaragtay jeesa ayuu soo raasanayaa, uu weli ku maqan yahay ustaadow soo dhawow. siyaasaddii aad maaragtay nooga tagtaan joognaa, laakiin exercise aan samaynaynaa, kaabagalaasya ayaa nala jooga weli. aadaad umaadsan tahay soo dhawow. ku soo dhawow bulshadaadii aad madaxweynaha u ahaan jirtay hadda ka hor, sharaf iyo karaamo iyo wanaagna kugu soo dhaweeyey, ayaguna insha allahu tacaala wanaaggaas iyo sharaftaas oo kale aadna uga tagtay ulana soo noqotay. waxaan soo dhaweynaynaa madaxweyneennii hore mudane xasan sheekh maxamuud. waxaan leenahay madaxweyne ku soo dhawow caasimadda muqdisho. waxaan filayaa muddo dheer halkan waad ka maqneed. maantay waxaa farxad iyo reerayn oo ah inaan halkan kugu soo dhaweyno, adiga oo aan marti ku ahayn oo jooga gurigaagii, adiga oo dadkaagii iyo dalkaagii u yimid. waxaan rabaa maadaama la yidhi madaxweynaha kusoo dhaweynaysaa, macnaheedu adiga hadal kuma furna, intaas waxaan malaynayaa inaan garan karo. waxaan leeyahay madaxweyne waa kusoo wada dhaweynaynaa. ugu dambeyntii madaxweynihii hore ee soomaaliya xasan sheekh maxamuud ayaa u mahad celiyey dadkii ka qayb galay soo dhaweyntiisa, wuxuuna xusay in ujeedka socdaalkiisa uu yahay qiimeynta xaaladda guud ee dalka. waxaan u imiday markaa haddaatana waa ka dhawaajiyey inaan bal dadka soomaaliyeed dhegaysto inta xamal joogta iyo intii aan gaari karo gobollada iyo gruufo isaamaxaanba inaan intaan tago dhegaysto, ka bacdina aan ka shaqeeyo oo aan waxaan juhdi iyo caqli iyo tabar leeyahay aan geliyo berri qurxoon, berri sidii loosii qurxin lahaa, berri siday u noqon lahayd maalin kaloo qurxan, dowladnimadu siday usii istaagi lahayd. dalkaani waa ka soo dhammaatay waqtiyo badan oo iska dhib badan iyo duruufo badan oo dhib badan uu soo maray. maanta u marin maayo in meeshii hadda in loo noqdaahay cid xiise u qabtaa ama jecel inay jirto. marka dalkaani sidiisaba wuxuu u qaabaysan yahay dadkiisuna ay ilaahay hibo u siiyey inay noqdaan, inuu noqdo dalkan dal dimuqraadi ah oo maxaan ku idhahaa dadkiisu ay ku nool yihiin dimuqraadiyadda. dimuqraadiyaddu adduunka meelana inta badan institutions ama tanziim ama hay-ado dowladeed oo xoog leh oo aan siyaasadaysnaynay leedahay oo dimuqraadiyadda ilaaliyo, oo haddii xukuumadu isbedelaan, madaxdu isbedesho, dowladnimadu isma bedesho, sideedii u socotaa nooma dhisna annaga. dhibka aan qabno waxay tahay waxaas nooma dhisna, haddaan dadaalkeedii ku jirnaa dhiso haynaa muddo hore soo bilownay, waa wadnaa, waa maalin walba waxbaa kusii dirsoomi, waa dhismaysaa. bulshada soomaaliya ayaa ku kala aragtay duwan soo laabashada madaxweyne xasan sheekh maxamuud oo 18 bilood kadib muqdisho dib ugu soo laabtay, kuwaas oo soo kala bandhiga dhaliil ay madaxweynaha u jeediyeen, halka qaarkoodna waxqabadkiisa ay ammaaneen. muuse maxamuud ciiso, star tv, muqdisho.